way hay barbarta media waxay caawo gudoonsiinaysa abaal marin mujaajilistaha shaatroolka qabsada magaalada Muqdisho kaptan Idaadi oo markaan u balanminay rag badan oo sidoo kale horeeyay xagga fanka iyo qosolka uu meel saaray aad iyo aad marka waxaan u garanay inuu yahay aniga aan u haasto mujaajilista sanadka aan u haasto yaa meel qofa garaacay meel qof mujaajilista garaac soo jiray waxa dhan aniga aan garaacay macalinka Juma oo ajiga shaqo baqeen haye ay balamiya maslaxa furana ma aragtay ay xireen maana hore intaan tagay haye maalade ay xireen taada aga baqay inuu baqeen haye maran dabeel may ku xireen dabeel ku xireen oo malee albaabey dabeel ku xireen haye ma fahmin ruux harbiya marka aniga waxaan dhahayaa Ronaldo camal ii geliya wayay ya salaam alaa sabci sabci saaxabka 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 siya ya salaam ya salaam wayn ii daadi oo kuu la taawo kale faransa bilad faransa kima Ronaldina ha aqsusi shu mirt bilad faransa shu mirt bilad faransa ha sanadka anu siyaasana kusi shumi shumi awan iphone oo ku guulaystay sidoo kale iphone oo ku guulaystay caawa wala soo diyaadii daas iphone kaani ma lihi muddo ay ka askaran leeyahay like in aan tahay jifna aan tahay ay daayir cali shuna aan tahay ay ka askaran aan tahay dadka soo maraya shuwa kana ay kamaru shaxda aw qaal wal qalaaya okay bilada ku guulaysta caawa shada tahay jacayl kana ma ahay aniga adan had kulli isku qaadatay ka Soomaaliya ma ah caawa ha qaadatay aba jacayl ka yuuna anuu xiga adarkii aad garacaw anuu xiga ah adan kuwada salaamada ah bilada la siiy qalad ah tan askar adan soo baxkii inta ka maqna alo si waan qaaday aba jacayl kana waan qaaday laba biladan qaaday qibkii markuu wuxuu qaaday jacayl kana waan qaaday kiyo muxuu qaatay sawin fahmay kiyo labaad uu qaatay kana wado gale kana kuwada diwa kuwada diwa مسكور احسننا داود يا ها وينو بلد النيروبي لا يسمي لايف انا هنا ابا جعلك سفي انا ديات شعترون انا يا كوسو بلد كو بلد ان قاده جعلك هو ديات لباده وحوا شعترو يا كوسو او ما عرفتي حمر وحي كنولا دم ميل ان ساري يا كو جي كي اجي جيري وحي دم يا عبد الله عبد الله عبد الله هيا اجي جومو سفي انا وحي دم kigu jiska haa laami ci haa oo laada tabaa asir ku jiis tabaa asir aan ku dhale haa iyo bilada luusi wax ka jira malaha haye waxa qaadi karaa kulal waan kaana wal dhiso jacket oo asira dalay waa loo gariyay wax walba loo gariyay wara wax ma isha salaad ka qaadi karaa waxa qaadi karaa malaha bilada ku guuleystay gacmo ma sataa gacmo ma sataa mudan mudan gacmo ma sataa een ii daadi bilada ku guuleystay maxaa rajaynaysa sanadka soo socda ma difaacan kartaa sanadka soo socda ma difaacan kartaa bilada shacabtaro waa iska dhaafaya ciiram ku fadhiisanay ha haye dadka qof ku raafayna shuba maya qadir buus ha wareegaya haye bank sports kan gala si fiican wariye geedu ha yeena abd qadir buus ka qaada oo akhlor sports ga si fiican ma bidiyo bal ma bidiyo ma bidiyo ku dhaas ma bidiyo ma bidiyo wuxuu daadan barto da qortan ka siwa gas ma bidiyo ana wuxuu qaada haye marku soconaay ha laba dhinac ka socdaay ana wuxuu qaada lix ruux meel mar la hayeen Nunca lo voy a decir.